saakaanu la kulanay adaanu la labada xisbi labadii oday oo markaanu aragnay de kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumadu ka warwareegayso waxaan u tagnay labadii oday waxaan weydiinay de halkay wax marayaan iyo natiijada ay noo hayaan waxa aan weydiinay gartii aan u dhiibanay iyo goortay qaadayaan afcad waxay nagu yaadeen labadii oday natiijo kalama aan iman madaxweynihii wixii sharci baan taagnaa oo sharcigaan ilaalinaya sharci baan taagnahay halkaas uu aan ku taagnahay buu yiri marka kalsooni muusin kalsoonidii markii hore siiyayna uu kala noqday waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mid ah uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta u dhiibto oo waxna kala tiraahda waxa uu muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo ee afar bilood wax ka yar u hadsan yihiin wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin waxaanu leenahay waxaad tidhaahdaa sharci maayo sharciga dalkaa sharciya waxaanaanu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagalay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yahdeen qolow waliba qoraalkiin ku keena qoraal doodiinni iyo gartiinni ku keena doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa idinka akhriyi doona waa idiin dhiibaynaa dacwadda madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay waxa maxkamadda xukunkeedii ayaan doorasho ku qabanaya manay dhicin meel ay ku qorantahayna ma jirto maxkamad doorasho lagu galay wixii doorasho aana mid keliya oo doorasho lagu galay go'aan maxkamadeed go'aan maxkamadeed waa go'aan ay wax ka soo saarto laakiinse doorashada xeer baa lagu galaa doorasho walbana xeer bay leedahay ta baarlamaanku xeer buu leeyahay ta madaxweynuhu xeer bay leedahay ta golaha deegaanku xeer bay leedahay doorasho kale aan xeer lahayn oo dalka laga qaban karaana ma jirto suurtagal maa sharcina maaha anugu marka waxaan filaynay maadaama labada guddoomiye ay lahayn waxa weeye dhexdhexaadayaashii militariskii inay go'aan wayna dhegaysteene sharci ahaan baan ku doodaynaa meeshan tanaasli waasi ma jire waxaan ku doodinay madaxweynuhu sharci daru wadaa iyo meel sharci baan ilaalinaya inuu sharci daro wadan waanu caddaynay oo afartaa looyar waanu qoraal u akhri doontaa insha allahu tacaala hadda marka meesha waxaa ka caddaatay madaxweynuhu inaanu doorasho ururana aanay dhicin oo dee sharcigeedii ma yaalo tu madaxweynena aanay dhicin oo ma ogola tii guurtidana aanu ogolan oo 1930 bishii may bay dhacdo ma ogola badaa wuxuu doonayaa inaan waddankan doorasho ka socon keligii uun uu qofkii jiro ahaada taasna wax macquula maaha dalkana dan u ah maaha waa ogtiin maanta dalka maceeshadii inu halka marisa adduunku si uga warwarsan yahay shidaalkii maceeshadii hawadii kalaymadka oo isbedelay wax halkaa maanta reer somaliland dowladda maanta joogta uga yaala waa shacbi soo jeeda midaysan 10 sano dagaalamayay dowlad magaalada fashista ahayd maantana waxaan jeclahay inuu shacbiga ka daaya dadka qabiilka ku hadlaya ee beelaha cambaaraynaya ee qofka kula midka ah ee xaq ee jooga gaajoonaya reer ahaan u cambaaraynaya hala joojaa leh waa loo midoobaa badbaadada qarankeena iyo jiritaankeena iyo himiladeyni ahayd in la aqoonsan yahay dal la aqoonsan yahay oo 60-kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq u dhacay inaynu nahay himiladeyni iyo naga jeedin ninka hawadiisu qaaday shaydaanku la faqay waxaan suurtagalayn ka raariyay maga waxaa laga gamcaha la isqabsado hala kaco ma yeelino ma yeelino waxaa soconaya waa in insha allahu go'aamo wax kutara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo in u wada dhannahay yaan insha allahu tacaala aanu gelinaa hadda taladeedii ayaan gelinaa insha allahu tacaala waxaan maanta saaka 10-kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen maxaa noo haysaan baanu nidhi waatan kalsoodayna siinay maxaad noo haysaa
waxaan ugu jawaabeen anaga madaxweynuhu kalsooni nama siinin wixii kalsooni idin ma siinin oo sharci baa ilaalinaya afkiisa markaa waxaan uga yiri guddoomiyaha guurjido waxaa idiin haynaa ma jirtee tashada hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.